khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka ahna wasiirka maaliyadda ee Itoobiya ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii labada mas'uul ay isla garan waayeen qaabka loo wajahayo xilal dhowaan loo magacaabayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana arintaasi ka dhashay khilaaf xoogan. Waxaa sidoo kale khilaafkan uu salka ku hayaa arrimo la xiriira qaabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu u dhaqmay isla markaana u soo dhaweystay Soomaalida kale iyo sidii dadka deegaankaasi uu ugu madax bannaaneeyay in qof kasta oo Soomaali ah uu ka abuuri karo howlo ganacsi iyo weliba in uu halkaasi degi karo. Arrintaasi oo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore u joogi jirtay dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dhaqaalaha iyo weliba hantida deegaankaasi taalla ay leeyihiin dadka u dhashay deegaanadaasi oo keli ah, isla markaana loo baahan yahay dadka halkaasi ka ganacsanaya inay noqdaan dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, balse Soomaalida kale looga baahan yahay inay deegaanadaasi marti ka noqdaan loolana dhaqmo sida Itoobiyada kale ay ula dhaqanto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay yihiin kuwa mid ah lala doonayo in si isku mid ah loola dhaqmo. Isbeddel waa mutuma jiro xaggan uu ka yimid. Anagu marka waxaan rabnaa inaan sharci iyo qawaaniin ku kala baxno. Isku dhacyo way dhici jireen, hadda way dhacayaan. Dhul Soomaaliyeedna oo Soomaaliyeed ahayna inay cid kale qaadato ma ogolna anagu, mana ogolaanayno. Haba yaraatay, ma ogolaanayno. Meeshii doona ha noqoto, Muyaal ha noqoto, Ameerika ha noqoto, dhul Soomaaliyeed cid kale ma qaadanayso. ama maroma ha noqoto, amara ha noqoto, ama tigre ha noqoto, cididoon ha noqoto, dhul Soomaaliyeed cid qaadanayso oo aan anagu ku sharafayno ma jirto. Sharafta nada nagala weynha, kursina siisan mayno, yaraynaysaa. Naf baanu u horay wixii saxda ahay xaq ahaan u taagnayn inaanu ku weyno. Khilaafka ka dhashay arrimahaasi ayaa waxa uu sababay in sidoo kale ay soo baxaan dad doonaya in Mustafa Maxamed Cagjar xilka laga qaado, kuwaasi oo u badan mas-uuliyiintii hore xilalka uga hayay dowlad deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Maxamed Cumar. Arrintan ayaa cirka waxay isku sii shareertay kadib markii Mustafa Maxamed Cagjar uu dhowaan isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi oo uu kaga reebay xubno la filayay markii hore in uu ku soo dari doono golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore isla markaana si dhow ay u wada shaqaynayeen gudoomiyaha xisbiga talada dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Shideen. Waxaa arrintan soo kala dhexgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dhinaca federaalka, waxaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar laba jeer hal maalin gudaheed looga wacay magaalada Addis Ababa. Arrinta ayaa waxa ay sii xumaatay kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar uu gabi ahaanba meesha ka saaray in mas-uuliyiintii hore xilalka uga hayay dowlad deegaanka lana soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee hadda xabsiga ku jira in xilal wasiir iyo weliba kuwo kale oo saraakiisha ciidamada ay ka mid yihiin in loo dhiibo, waxaana uu soo jeediyey in gebi ahaanba loo baahan yahay in dadkii la soo shaqeeyey maamulkii hore hadda ay si caadi ugu noolaadaan kuwooda aan wax dambiya loo haysan guud ahaan Itoobiya, isla markaana uu ballan qaadayo in qaarkood aan maxkamad la soo taagin, balse waxa uu sheegay in dadka sida aadka ah dambiyada uga geystay deegaanka Soomaalida in ay tahay in lala xisaabtamo oo sharciga la horkeeno. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka ayaa arrimahaasi si weyn uga soo horjeestay, waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uusan la shaqeyn karin madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaana uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in xilka laga qaado Mustafa Maxamed Cagjar, balse ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xilligan aan lagu tallaabsan karin arrintaasi sida ay sheegayaan warar xog ogaal ah oo laga helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu doonayay qorshayaal uu ku soo jiidanayo bulshada Soomaaliyeed, isla markaana uga dhaadhicinayo in ay leeyihiin dhulka Soomaalida, halkaana ay tahay arrinta dhibaatada ugu badan ay ka dhalatay, taasi oo keentay in khilaafku uu noqdo mid ay isla fahmi waayeen gudoomiyaha xisbiga talada dowlad deegaanka
أحمد شدة إيه مدحوين مصطفى عكتر وحانا هادا سعونا يقرشيال لدون إيو إن لابضا دينا على اسكوغو سودو إيو قواسي أو إيو وضا انقار كميدا وحقارتك إيو أضياشا إيه سراكيل كترسان دولة ديغان كصوماليدا إتوبية أرنتان أيا دباتو حوغن وحا إيكو تهجدك صوماليات إيه كنو الودن كإتوبية سلامر كان دولة ديغان كاسي مامول كيسا قعانتا قوها يقواسي أو لغفيلة يي إن قريج دباتو ينك هالكاسي أغدع إن حلغان دادك كنو الديغان داسي أي كسو كبتان سلامر كان إسلا فهمان قابكا إيو وليبا سيدا أي تهي إن لو هرماريو دادك كنو الدولة ديغان كصومالي دا إتوبيا دباتاد أغو حوغن أيا وحا إيكا تاغن تهي سيدي لولا حساب تميلها دادك دنبيادة هالكاسي كجيستي وحانا soo baxaya warar sheegaya in hadii gabi ahaanba dadkii halkaasii dambiyada ka geystay sida ay tahay loola xisaabtamo in masuuliyiin aad u badan oo hadda xilal haya iyo kuwa aan xilal haynba ay seeftu soo gaari doonto taasi oo ay ka hortagayaan xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga talada haya Axmed Shide oo ka hortagaya in dhibaatooyin loo geysto dadkii la soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamed gudoomiyaha xisbiga talada haya Axmed Shide ayaa waxa la sheegay inuu doonayo inuu fariisiyo xubnaha golaha xisbigaasi isla markaana ay ku dhawaaqaan in madaxweynaha dowlad deegaanka ay xilka ka qaadeen balse arintaasi ayaa waxa si weyn uga soo horjeeday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia oo doonaya in arinta la xaliyo balse aan xilka laga qaadin madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cabdir taasi oo dhibaato ku keeni karta dowlad deegaanka Soomaalida hadii ay tilaabadaasi qaadaan xisbiga talada dowlad deegaanka oo ay xilka ka qaadaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cabdir tan iyo markii xilka uu qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abe Ahmed ayaa waxa soconayay dadaalo uu ku doonayo in uu isku soo dhaweeyo bulshada degta waddankaasi Ethiopia waxa sa arintaasi si weyn uga soo horjeestay dhinaca gobolka Tigreega kuwaasi oo diidan qaabka uu wax u wado ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxana xabsiga la dhigay saraakiil kor u dhaafaysa 70 sargaal in ka badan oo xilal kala duwan ka soo qabtay waddankaasi Ethiopia kuwaasi oo u badan dhinaca gobolka Tigreega waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale la soo xiri doono saraakiil kale oo xilal kala duwan ka soo qabtay waddankaasi Ethiopia kuwaasi oo baadi goobkooda lagu jiro dhawaan ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay Barakat Simon oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta kana mid ahaa gacanta midig ee ra'iisul wasaarihii geeriyooday ee Malla Zanawi sidoo kalena ka mid ahaa aas-aasayaashii xisbiga talada waddanka Ethiopia haya ee EBRDF waxaana sidoo kale soconaya dhinaca kale xisbiga RPDF mas'uuliyiin ka mid ah oo doonaya in ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abe Ahmed xilka laga qaado oo ay ka keenaan motion ay doonayaan in xilka uga qaadaan maadaama ayse shacabku soo dooran oo laga soo dhex doortay xisbiga gudihiisa oo kali ah dhibaatooyinka xilligan ka dhex jira waddanka Ethiopia ayaa hadii ay sii xoogaystaan waxa ay saameyn xoog leh ku yeelan karaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhibaatooyin aad u badan horay loogu geystay.